السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمانا حياتها شرفت على مركز سو جوجتان سو دواده وحارمنا هلكاني ان ان ايدي كوسو غدبن هدي اي بايدمو ان وربحين دو دنبيساي اي غبدي ان حفصة عبد الوهاب متقنا شلغي لا سو قبطي ان او مانتا يدي يا نينكي كاري اسكو مركز لا سو قبطي محكمة لا هوركيني مانتا اي كسو مودين محكمة بلس هلكاسي ما هي كشغين arrin badan oo qorsoono inaan ogeyn ayaa jir balse kohor inta arrimahaasi iyo xog kale oo fara badan wariba oo ino soo diibay xildhibaanka intaan idin sheegin subscribe iyo like saar channelka de muqaalkaas si share garasi iyo like tiisa isma weydiiyo inta badan en waayo hadii idinka subscribe ina saaray rukumanin oo muqaalka ina si share gareenin suurtagal ma noqon karto in muqaal kale aad dib u heshaan inaguna cajis baan saaxiib la noqonayna balse markii aad na dhiirri gelisaan markaas waxaad helaysaan muqaalo degdeg ah. Intaas hadda kaga soo laabto warbixintaasi guud waxaan wada ogeyn oon la wada soconnay shalay aroornimadii in lasoo qabtay tuhumayaashii lagu tuhunsanaa inay geysteen afduub waa Xabso Cabdiwahaab iyo inankii kale ee lala soo qabtay ee isku meesha ay wada joogeen laguna tuhunsanaa in ay sameeyeen amaba ay isku day dhac iyo afduub in ay mataqaana ay geysteen. Ninkastana taasi shalay uu la socday oo markii lagu soo daawacay boga DCI-da in warbaahinta dalka dhammaan arintaasi ay wada qabsatay. Dalka keliya ma aha dal iyo dibad, waayo waxaan wada ogeyn in dalka Kenya toosh uu mataqaana ku ifsanaa oo weliba waxa u badnaa wadamada reer galbeed iyo wax lamid ah aad loo eegayey oo la lahaa. War dalku mataag buu u waayey in burcadda afguudubka geysanayso ay soo qabqabtaan, balse waxaa suurto gashay ilaahay idinkii in dadkii dhibka ka dambeeyey lagu tuhunsanaa inay wax geysteen in mataqaanay lasoo qabtay oo maantu ay yihiin ee dad mataqaanay lasoo eedeeyey. Markaasaa leenahay maxkamad kuma dhicin oo weliba lama xukumin qofa markii la xukumiyo la dambiilaa tahay cadeymihii la horkeeno markaasaa mataqaanayaa la dhihi karaa dembigaasi waa uu sameeyey, balse hadda waa tuhun maxkamadena maanta la horkeenay. Balse muqaalo badan oo mataqaanay ku saabsan maxkamadda ayaynu soo wadnaa, laakiinse maanta arrintu waxay ahayd in ay is hor fadhiisteen qareenadii ka kala socday labadii dhinac. Qareena loo qabtay Xabso Cabdiwahaab iyo inankii la socday iyo qareena muxuu ahaa iyaga kasoo horjeedo kuwa difaacay iyo kuwa kasoo horjeedo in maanta meeshii ay fooda isdareen kuwana ay leeyihiin dadkan wax dambi ma aysan geysan beri bay ahaayeen, kuwana ay leeyihiin waxaynu haynaa cadeymo ku saabsan arrimaha iyaga markay dhacayeen qaabka u dhaceen. Tusaalaha u dhow cadeynta loo soo qaatay waxaa ka mid ah muuqaalkii shalay ee gabadha mataqaanay la afduubtay ee sheegtay ay tiri lacagta laga dhacay intaasi bay ahayd. Gabadhu business baa naga dhexeeyey lacagtaas oon ku lahaa iyo in ay joogtay meeshii mataqaanay afduubka ka dhacay. Intaas keliya cadeyn ma noqonayso, balse cadeymaha way soo socdaan waana ka warsuganayo weli wuu socdaa baaritaankooda oo hay-adda DCI-da yaa mataqaanay gacanta yaa ku hayso. Marka baaritaankoodana ka hor dhici meyno ee wixii kasoo baxo waan arkaynaa, balse waxaan rabnay inaan la ogeysiina waxay tahay in maanta maxkamad la horkeenay maadaama sharciga dalka uusan ogoleyn qof dembiile ah in lagu hayo xabsi wax ka badan xarunta booliska 24 saac. Saa daraadeed maanta waxaa la keenay maxkamad halkaasi oo weli la rajeynayo in wax badan oo mataqaana qarsoon in lasoo bandhigo, balse weli waxaa jiro xogaa isoo tarayo in hay-adda dembibaarista DCI-da in ay codsatay in waqti ay baaritaanka ay ku sameyso mataqaana in la siiyo, kaasi oo ah in weli lagu sahayo xarunta booliska kadibna baaritaana hor leh mataqaana la mariyo, cadeymo hor leh mataqaana ay helaan, kadib maxkamaddu ay dib ugu soo noqdaan ay hor keenaan cadeymihii wixii mataqaana ay ahayeen. Balse qaadigii arrinta ayadu waa ka diiday. Horta maxkamaddu waa makadhaara, qaadigu waxa uu yiri arrintaasi waxaynu ka wada hadlaynaa berri 8 saac, taasi oo ku tusinaysa in kiiskani uusan ahayn mid fudud. Mid fudud ma ahan, maadaama dee loo wada jeeday caalamka dhan mataqaana wax uu eegayay mataqaana uu ahaa, taasi waxay keenaysaa marka
إن كيس كان إلجوني إح متخيلو فيريو وحل قادة إنتو سمي وحنا سجى أما كوه كهلا وقران كرو متخيل ما أهل ووح ما من مدحويني إلى قف كشعب كأمان وحلا ضفيرنا جوي مركا تاسامك وحي كانتي إنتي بلور ديو أو بري سدي ساعة ليرادو ويه كصبحه أيه أركنا مركا إن أنا لفت أنا قريب بينو كنا هاي دتك متخيل المحكمة تجي السنة يو هي مقالدنا إدين سو كتب ليو وينو أركنا ماشي عن باش عن كسب اللوني هيانك ماشي عن كسب اللوني إيه ها مكو مركي جوار الأفضل طي إلى أي حدا أو متقنا يلي تشوف المحكمة دي أنتي متقنا وين ودنا مال في عم متقنا يروح مريه مركا إن على كل حال الرماها سي المحكمة ده حق ده يجونا وح كلاي كسر خردو كلي وح متقنا مالن يلبو كده ما أنا متقنا معه وح سعدو ويجي إن إلى على سوق بكبيرنا إن جونا وين لو داقي دونا هالكم بينكو وكا ورقان دونا هدي بيدنو بلسي وحيابها حسيدا مدن ايا متقانا وحا ايتها اما دادك انت بدن اي اد سوي دينيين وحان هالكن متقانا انكو باهيني متكمي داها قبلها عادة متقانا ايد دلو هستو هو يدي رشاي اي اهل كيدي ان ارين تاسي اي بري اي كاها هايين كبردو دان ارين تاسي متقانا اي كجيرين اينا متقانا اي حدا اي متقانا لا ايهين مركا taasi xurdar bay leedahay oo ma dhigi karno mana dhiyeen ma dhahayno waalidkaas ma taqaan uu khaldana maxay yeelay cunug adiga aad dhashay kulamid ma aha adiga cunug aad dhashay kulamid ma aha go'aankiisa iyo wixiisa asaga goonis wata balse adiga waxaad ogtahay in cunuga in adiga aad dhashay adiga aad leedahay dambi uu san lahayn waa sax laakiin dambigu uu geystay hadii uu sa ku moodsan marka ayada ma garan kartid hadii gabadhan meeshii ma taqaan laga waayay markii hore oo markii dhibka dhacay كدبنا والدكي أي لقكل مين كليه كبار دودي ماشي تشوجين كبار دودي ماشي متشوجت لما هيو مين إيه ده لما جرنا يو مركا هدي كبار ماشي لجواي يجون أي وعيين عنكو هينين دولتنا أي كأ مستوتي اللي أنت إذا باريتان يعني كوس مين إنا مركا والدكي ما كماشي أيده ولا عبدن يا ما تقنا يا كتشري بس يجا لفتوت شلي مركا أركان أرتن يده إيه يجا لفتوت بس بدر أسرنا بهرت كدقي taasiin ula jeedno waxa culayska marka lagu dhaho hebel uu nool yahay oo waakan aad aragto iyada markii lagu dhaho waa la waayay way kala duwan tahay isaga oo qofkan xukun sugayo oo ma taan dheekad in la xukumo in waqti badan qaadato waxay noqotabo oo xataa lacag badan kaaga baxayaan aragtidiisi waxay noqotabo way ka wanaagsan tahay marka aad laadahay way ka wanaagsan tahay marka aad laadahay taasi marka waxay keenaysaa marka iga laftooda in culayska fara badnaay saarna maanta inuu uusan saarnayn oo ma taqaanay ay tahay in iga laftooda gaaban yihiin wixii ma taqaanay meesha ka dhacay cala kulli xaal ilaahay ma taqaanay tawfiiqda hana waafajiyo dadka iyagana gabadhaasna ma taqaanay ilaahay ma taqaanay u sakhiro dambiga ay sameysayna ha ka tawad keento waayo wax xun ba wey ma taqaan afduub in qof muslim ah in uu ku kaco una sameeyo weliba dad soomaali ah maanta in tooshka lagu hayo la yiraahdo iyaga ma taqaanay afduub geystay wax aad loola yaabay noqotay balse shaydaan ma taqaan ka qaali noqday ilaahay soo hanuuni dawadiyal intaas aan ku soo koobay barnaamijkan intan barnaamijkan midkii xukumaad ee beedmo saasina badgalay.